اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عن با ودي الايد الكيب ميل والبو جوجتاي كوسو دواده ورك افريكا كيبل تي في وحراي دي كغا يمانيا ورك حرونتا تلفزيون كو كل يحيى مغالده جواري عاصمه دهير شبيل وحنا ايدين ورمي دونا انتو ورك سكونيا حدي ربي رالي كدو انيغو شاشا قودبدا او دور كرون وركينا وحا قيب كنقن دور مدعوينها جمهوريه الفدرال الصوماليه محمد عبد الله فرماج oo Jordan uga qayb galay shirka jaamacadda Carabta xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay golaha wasiirada ee xukuumadda Raisul Wasaare Qayre Raisul Wasaare Qayre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi oo si toos ah isaga kala gooshi dooraan diyaaradaha booliska Soomaaliland oo beeniyay warar sheegay beer iyo kaliya bini aadan in lagu kala iibsanayay Soomaaliland murugmaalatada ka shaqaysata alxanka iyo biraha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo ka warbixiyay sida ay uga shaqaystaan taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha dhexe oo ka hadlay amni darro maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga dareemayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo dad lagu dilay mashruuca bandhiga shaqo abuurka ee Kismaayo ka furmay oo lagu soo gabagabeeyay isla Kismaayo qodobada wararka ciyaaraha aad ku daawan doontaan haddii rabi raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqon doona Barcelona oo baadigoob ugu jirta laba xidig oo u kala ciyaara laba naadi oo halis ah waa kuwe hubinta ciyaaraha ee warka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaad ku maqli doontaan haddii Eber raalli ka noqdo Arsenal oo doonaysa Sanchez cusub si ay u xajisato Sanchezkeeda wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo saxiixday ka bixitaanka midowga Yurub qodobadaas iyo wixii ku soo korna ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaar garooba warkana waxaa idinla socodsiin doona aniga oo shaasha ah.